Beesha jijeele oo kimida beelaha Soomaaliyeed ee dega deegaanada dalka ayaa ku caleey masartay nabadoon magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Qaar kamid ah odayaal wax garad iyo nabadoonada beelaha qaar ee dega Hirshabelle ayaa ka qayb galay munaasabadan lagu caleey masaray nabadoonka guud ee beelaha jijeele Muhammad Xasan Cusmaan oo loo yaqaan xaqiijiye. Inta ay socotay munaasabada, dhammaan odayaashii iyo wax garadkii ka hadlay ayaa siyaabooyin kala duwan u soo dhaweeyay. Waxaana qaarkood ay ballan qaadeen inay la shaqeynayaan nabadoonka. Waxaan soo dhaweynayaa mataqaanaa nabadoonka cusub oo meesha lagu caleema saarayo iyo ka soo qaybgalayaasha dhammaantood. Hadday nagu soo wareejiyeen waa ku mahadsan yihiin. Waana soo dhaweyhaynaa haddaan odayaasha dhaqa gobolka Shabeellada dhexe hadalkii inaan badiyo mar rabo. Nabadoona soo dhawaaw xilkaasna midkii qaada Allah ka dhigo si Ilaahay ku badbaadiyo insha Allah. Annaga hadda waabo waxaan ugu la shaqeynayaa inuu nabadoon yahay. Haddii hadda culaysku sii badasano adanba beesha guud waa dhahdeenna waa waxaan leenahay hambal yahay leenahay taanahay odayaasha dhaqanka ee Hirshabelle. Waana soo dhaweyneynaa bal maanta hadda boor jafaa loo joogay haddii la yirine waa ku qaadanay nabadoonka kheyr Allah siiyo annagana wicitinka oo noola soo wacayne waa ajibli ma dacaaka walow kaana khaatirin waaye aadan u soo dhaweyneynaa nabadoonkana Allah ka dhigo kii cadaalad ku shaqeeyo oo Ilaahay ka cabsado oo marka cidda isha jajeela wixii soo gala oo manaa xaq eena ka bixiyo wuxuu ayaga ka maqanno raadiyo Ilaahay ka dhigo nabadoon kamid aan leeyahay awalan adoonimo Ilaahay ka rabo cadaaladii Cumar bin Cabdul Casiisna Soomaaliya ka rabto igaarnimana jajeela ka rabto saddexdaas shay ee hortaada taal ee wada qatarta ah inaad ka gurguuratood ka taataabsato adaa laga rabaa haddaad hay waxa way adoon aad tahay haddaad dimbowdo waa halis cadaalad darradaas may weeyso waa halis haddaad igaarnimada ka tagtana waa halis saddexdaas shaayo wada gurguurasho rabto adaa laga rabaa saad uga gurguura lahayd nabadoonow xaqiiqo horta sabar aan faraa wax lagu duubin in xumaan in fiican ma nifiic xakamari bana wadooni magamri asaab ilaahay ka cabsayo ummadana nabadgelihayo dantiisana yaqaan ninka dantiisana aqoonin dantaadana aqoonin danta ummadana dhibaayo ninkaas lagu diray waxaa lagu dhiibay ceeba lagu dhiibay beesha way dhib badan tahay si aad nabadoon isaa gaawo u sheegay oo xusay been maaha kan oo fiican nabadoon u tihid waxaad nabadoon u tahay midka xunaad nabadoon u tahay annaga ewelow nabadoon noo ahay waan kula shaqeynaynaa ewelan kula shaqeynaynay beesha jajeele beelweynta jajeele maanta inay isu keenna wacdo ee nabadoonkaas aan isla xambaarno noo wacdayna waa ku mahadsan yihiin beesha jajeele waa caleema saaran yahay beesha dhowr 10 qabiil waaye laakiin kulli asoo kulmaan ku yarihiin asaa oday waa ugu dambeyn nabadoonka guud ee beesha jajeele oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed Muhammad Xasan Cusmaan xaqiijiye ayaa ballan qaaday in sidii hore ay ula shaqeyn jireen nabadoonada kale uu ula shaqeyn doono isla markaana reer Hirshabelle ay u siman yihiin wixii qaladaad ee uu arkana uu qaban doono waa sida uu sheegay waxaan hortiina haddana ka ballan qaadaa in maxaan ku rasheeg reer Hirshabelle ay isugu kaymid yihiin oo kana ku xigay kan kale timid aan lahayn oo nin walba nin kasta nin aan arko qalad ku jiraan gacanta ka qabanaya ninkii la dulmayana maxaan ku dhasheeg aan jac kale yahay intaasaan hortiina ka ballan qaadaa oo isugu kaymid yihiin nabadoon Hirshabelle ah oo maxaan ku dhasheeg aan ahay waa culays waa wax lay saaray ilaahayga boqorka ha ii fudeeyo adinkan inaad ila qaadinaan idinka rajaynaya Cumar Guxur Baynta City magaalada Jowhar waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto bogana Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.